maamulka madrasada imaam dahabi ee magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar ayaa dalxiis baadiyaha magaalada qardho ugu sameeyay ardaydii xifdisay quraanka kariimka sida warkan uu inooga soo diray halkaasii wariyeena daawud maxamed xasan giiro dalxiiska damaashadka loo kaxay ardada madrasada imaam dahabi qardho gaar ahaan ardada dhameystay xifdinta quraanka kariimka ayaa mid ardada lagu dhiirigelinayo si ay u noqdaan arday xifdisa quraanka kariimka loona dareensiyo inay ahmiyad gaar ah u leeyihiin bulshada dalxiiskan barsana ujeedooyin fara badan ay ardada waxa ay u aadeen meel dhowr kilomitir u jirta magaalada qardho halkaas oo ay ku sugnayeen saacado fara badan oo farxad iyo damaashaad ah iyadoo maamulka gobolka karkaari kan degmada qardho halka ay ku booqdeen ardada si ay u dhiirigeliyaan maamulaha madrasada imaam dahabi qardho ustaad axmed maxamed xurbe iyo macallimiintii ku weelisay dalxiiska ardada ayaa ka hadlay muhiimadda dalxiiskan uu xambaarsan yahay rixladatan waxay isugu jidhay waxyaalo aad u fara badan tanin oo meesha ta Allah subxanahu wa ta'ala waxa weeye doogiisa roobkiisa uu ku shubay ee aadka waxa weeye cagaarku ah waxaan nimi 4 saac ilaa iyo hadda oo saacadu ay mareyso waxa weeye 10kii iyo barna wali waan joognaa biidlay ta'ala waxyaalo badan ayay isugu jidhay rixladu rixladu waxa ugu horeeyay oo isugu jidhay markii laga soo bilaabay imaatkii markaan ka soo bilowno waxa jidhay maxaadara ayaa jidhay waxa jiday kelmad toojihii ardada waxa weeye lagu baraarujinayay ayaa jiday kubad ayaa jiday ardada kubad la ciyaarsanayay barnaamij saqafa oo ardada waxa weeye su'aalo la weydinayay ardada ku xukuxo loo sameynayay ayaa jiday qadadii ardada loo sameeyay labadii salaadii duhurka iyo salaadii casrka oo halka lagu tukaday ayaa ka mid ahayd waxyaalihii waxa weeye xirada ku jiray isla markaana barnaamijtii barnaamijka fogaahaadka ardada waxa weeye qosol qosolkeeda ardada loo soo jeedinayay waxa weeye ka mid bay ahayd waxyaalahaas iyo barnaamij badan ayay waxa weeye ardadu halkan ay ku qaateen intaana waxa loo sameynayay dhammaantood ama hadafka guud ee laga lahaa waxay ahayd ardada waxa in la dhiirrageliyo magaalada in lagu dhiirrageliyo qur-aanka tartanka si lagu dhiirrageliyo maxaan ku raadaa xifdinta qur-aanka si xifdin lagu dhiirrageliyo isla markaana ardadii marka guusha gaadhay in waxa weeye intaa wax badan loo horo oo la soo saaro oo la keeno meelaha waxa weeye allah subxana wa tacaala khayraadkiisa waxa weeye uu ku shubtay oo magaalada waxa weeye laga soo saaro isla markaana ahdaafta guud weyn laga lahaa waxaa ka mid ah ardadu maadaama waxa weeye soomaaliya ama magaaladeena ay ku badan tahay waxyaalaha loo yaqaano tahriibta oo dadku waxa weeye ay tahriibaaneen markii ay tahriibaana waxa weeye sawiro ay soo gelinayaaneen iyagoo magaalooyin qurqurux badan iyo waxyaa kale ay joogaaneen inaan taa mid lamida inagoon samayno iyagoo dalkoodii jooga iyagoo waxa weeye maxaan ku yiraahdaa ku dalxiisaya dalkoodii isla markaa waxa weeye iyagu ruuxoodu ay sawirooda waxa weeye soo gelayaaneen qaar ka mid a ardada dalxiiska loo kaxeeyay ayaa ka hadlay dareenkooda maan xaggana fiican xaggan waxay ku fiican tahay maal cagaarkeeda maal baadi maal magaalada waxa weeye qashin iyo belaayo maal xaggana waa meel fiican oo caws ka buuxda oo xoodaaqayaan gudoomiyaha gobolka karkaar cabdiqaadir sicarshe dhaqaaji iyo duqa degmada qardho cabdi siciid dheere oo halka ay ku damaashadeen ardada ku booqday ayaa bogaadin u jeediyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga imaamu dahabi dhiirigelinta ay u sameynayaan ubadka soomaaliyeed bacda salaan farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflada tan loo qabtay dhallinyarada tan ka qalin jabisay qur-aanka kariimka ah dhammaysay qur-aanka kariimka ah xifdinteeda aad iyo aad baad u mahadsan tihiin macallimiinta waana ku faraxsanahay in sida tan oo kale ardayda la dhiirigeliyo dalxiisna la geeyo wixii loo qaban karana loo qabto sababtoo ah waxa weeye haddee qur-aan kariimka inta xifdiday wax ka wanaagsan oo ka khayr badnina ma jiraan marka khayr allah idin siiyo barnaamijkaas waa barnaamij aanu idinku taageersannahay aanu idinku taageersanahay waanu ku raacsanahay salaan kadib aad iyo aad baa ugu faraxsannahay ardada tan maanta halkan runtii qur-aanka dhammaysay oo halkan lagu jaasisiinayo waxa ay mutaysteen iyo dalxiis dalxiiska aad baa ugu mahad celinayaa waxaan leenahay iskuulkan wuxuu ahaa iskuul muddo soo jiray oo runtii dhowaanna guri cusub loo dhisay waxaan rajaynaynaa insha allah inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda guda galo ujeedooyinka laga lahaa rixlada tan kow waxa ugu horeeya atafakur fii khalqi illah ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa iyo waxyaalaha u abuuray inaan ku fakarno oo ku tadaburno labo waxaa ah qodobka labaad wuxuu noqonayaa istishcaar binacami illah ilaahay subxaana watacaala nimcoyna siiyey hadda muddo ka hor dad waxaa aada looga cabanayay abaar waxaa laga cabanayay roob la-aan maanta laakiin waa aragtaan dhulkii waa cagaar ceelashii waa buuxaan dadkii arigii waa u daaqayaa ilaahay subxana watacaala marka wuxuu mudan yahay in
nimcada loogu shukriyo madrasada imaamu dahabi qarlo ayaa madrasadii ugu horeysay oo dalxiis iyo damaashad u kaxaysa arday xufaada arintan ayaana noqonaysa mid ubadka jecelaysa quraanka kariimka daawud maxamed xasan tv ga caalamiga sbc magaalada qarlo